dufcadii labaad ee ka qalin jabisa jaamacadda alfafar ee magaalada burco ayaa munaasabad ballaaran ugu qabatay hotel kaafi ee magaalada burco waxaana ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland madax ka socota asxaabta siyaasadda waalidiin iyo marti sharaf kale ugu horeen gudoomiyaha jaamacadda alfafar ee magaalada burco ayaa faahfaahiyay 499 arday oo bartay kulliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso waxaa la aasaasay 4 sano ka hor iyadoo ku bilaabatay 3 galaas oo ka kooban 3 kuliyad iyo hal basement maasha Allah maanta jaamacaddu waxay ku jirtaa inta badan 3 soo koo waxaana bixisaa inta badan 17 kuliyad waxaana dhigtaa arday kor dhaafta 800 arday oo isugu jira arday dhigata masterka digriiga iyo koobada sadexaad tan sidoo kale waxay xarun ka furtay sanadkan bishii labaad gobolka salaad ee caynaba oo ah gobol aad u weyn oo baaxade horena aanay jaamacadu go furnayn jaamacadu runtii uma aha jaamacadu goofta ama dhaqaaqa la raadiyeen laakiin waa jaamacad kor u qaada bulshada waxay bixisaa deeqo waxbarasho oo kala duwan in ka badan 15 oo ayaa sanadkii ku baxa scholarshipsta ay siiso dadka danyarta ah iyo ardayda soo kala qaamaha hore ka galay imtixaanada jaamacaddu waxay samaysay shaqaalo gobolka waxaana ka shaqeeya in ka badan 100 qof oo isugu jira administration staff, teaching staff iyo supporting staff. Gabagabadii ardayda qalin jabinaysa oo ka kooban 106 arday oo 109 arday oo isugu jira kuliyadaha la oga DSK oo Human Resource Accounting, ICT Lab iyo Midwifery. Waxaan halkan ka cadaynayaa in sidii isoo gudbiyay xafiiska diiwaangelinta jaamacaddu inay si xalaal ah u dhammaystirteen waxbarashadii maanta ay ka mid ka yihiin graduate ee waddanka isla markaana ay u diyaariyeen inay shaqeeyaan waddankooda ugu qabtaan gudoomiyaha guud ee jaamacadaha alfa cabdiraxmaan maxamed maal ayaa isna halkaasi ka hadlay maanta aad halkan qalin jabinaysaa waxaan leeyahay waxa weeye halgan dheer ayaad soo marteen halgankaasoo doonayseen inaad himiladiina gaadhaan maanta ayay rumowday oo himiladiini aad gaadhay waxaana ilaahay ka rajaynayaa inay noqoto tuumina dhala oo dalkooga iyo diintooda iyo dadkooga iyo waalidkooga maafaada hase ahaatee idinka ayaa laydka doonayaa inaad shaqo abuurtaan inaad shaqada abuurataan ayaa idinka laydka doonayaa imanka yar ee maraykan jooga ama jooga yurub jooga ama australia jooga ee dalkiisa dhisay waa kuwa idinka idin la mida madax ka socota asxaabta qaranka soomaalilan ayaa hadalla hambalyo halkaasi ka soo jeediyey waalidku iskuma jireen innagu ixtiraamadkaas waxaan ku guuldaraysanay inaynu iskuul farsamo aan yeelano iyadaa foofi lahaa 5,000 maanta soo baxa sanadkii haddaynu 5,000 soo saarayno gabcaha farsamada ah dadku uu shaqo u heli lahaa laakiin sidaa u maalsheeyo qofka soo xudoonaya kursi iyo miis inuu fadhiisto dhallinyarada qalin jabisay waxaa loo baahan yahay inaad u fakartaan dalkiinna sida horuu u marin lahaydeen ee kor ugu qaadi lahaydeen ee u anfacay lahaydeen naftiina iyo waalidiintiin iyo dalkiinaba u anfaci lahaydeen inaad u fakartaan baa loo baahan yahay waxaan idin leeyahay hambalyo congratulations ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad noqotaan dhallinyarada dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfacay insha allah bismillaahi kariim iyana hambalyo iyo dhiirigelinta la mida waxaa ardayda u diray wasiirada wasaaradaha xiriirka golayaasha maxamed xaaji aadan shaqada iyo arrimaha bulshada hindegaani horumarinta beeraha axmed muumiseed iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare dalkeennu waxa adduunku isku raacay inuu yahay dalalka adduunka ugu horumarsan ma mudnaa inaynu ka marnaano oo aynu ka gaadsoono waxa la soo gaaray markaa waqtigii aa idinku soo saari lahaydeen waxa la soo gaaray waqtigii aqoontiina barateen cilmi baaridda ku samayn lahaydeen waalidiintii tacabka iyo juhdiga ayaa adduunka magelisay inay suuro gasho halka iyo himilada ay caruurtoodu leedahay hablo iyo inamaba oo ay halkaas soo gaadhaan iyaga ayaanu mahad celinayay waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda alfa mid guud iyo mid gobolba
waxaan u mahadcelinayaa macalimiintii runtii juhdiga iyo dadaalka badan geliyey ee energigu kaga baxay inay mutaan maanta inaynu u dabaaldegno oo u aqoonsanno aqoonyahaniin jaamacada ka qalinjabiyey. Xafladda qalinjabinta ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Alfa University Burco waxaad halkaa ku arkaysaa golaha wasiirada iyo xisbiyada qaranku waxay u soo guureen ama u soo garab carraabeen inay nagala qayb galaan xafladda qalinjabinta maanta oo ah runtii ah maalin aad iyo aada u qiimo badan. Waxaan u soo guurnay ama u soo garab carraabay inaan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad waan mar labaad iyo mar saddexaadba idiin hambalyeynaya ardayda wiilasha iyo gabdhaha ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Alfa qaybta Burco. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ka wakiila wasaaradda waxbarashada iyo saaliska inaan idiin soo xiro farxaddan maanta idin la wadaago. gabagabadii wasiiradii ka socday xukuumadda Soomaaliland iyo madaxdii asxaabta qaranka ayaa shahaadooyin iyo abaalmarinadii lagu talagalay guddoonsiiyey ardaydii kala duwanaa ee ka qalinjabiyey jaamacadda Alfa ee magaalada Burco. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.